شركة إسكارتينتا سومالي لان اسوم تاليا تلاسوم ايا كلا ساعدية شيسك اسكو حركة شركة إسكارتينتا تاسي او سالي معاميش لابد الشركة دو المعميل كوال شركة دو كوعي كلا معميل كلا شيسك انو شركة دو كو كلا ساعدين حرون تا وسارد إسكارتينتا سومالي لان ايا واحد قوبتوكا وسير كا وسارد إسكارتينتا دكتور عبد الوالي الشيخ عبد الله صوفي ودومية هبانك قدحة ودومية كوحيان كا كوادة كلا وكيلة دا يا وسير كا ديگان كي يسبدل كعميلة دا وعانا شيسك ان قلن كا كدو غي مدحكا سعوتي شركة دا اسوم تاليا تلاسوم intaas kadib markii heshiisku dhamaaday waxa warbaahinta la loo faafayay ka siinay xurka heshiiska wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi Jibriil maanta bisha 19 bishii 2 2020ka waxa farxad wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada inuu soo dhamaaday hawl muddo dheer soo qaadatay oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha ama waxa la yiraahdo interconnectionka oo macaamiisha u soo gelinaysa in ay wici karaan qof kasto si telefoonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan muddo soo qaadatay wasaarad ahaan waxaan ku bilownay inaan horta u sameyno xeer nidaamiye ka anagoo ka talagelinay shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel sidoo kalena heshiis baan diyaarinay halka markaa waxaan uga mahadnaqay labada shirkadood ruuxaantii muujiyay dadaal iyo tanimo xeerka isgaarsiinta uu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Soomaaliland sadku ka warqabteen oo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen marka aad baad ugu mahadsan tihiin kaley hawl badan bayna qabanay laba goor hore aan u malayn mar 2006 bay ahayd la isku xiro uu istaagay 2012 mar buu jiray wada hadal aan dhameystirmin laakiin tan anagoo taa ka dowleyna waxaan ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii xubaan dhameystirno maanta alxamdulillaah wada hadal dheer ee labada shirkadood ee wasaaradu meel bay soo gaareen maanta waxaan u bilownay waa Telesom iyo Somtel isku xirkan shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaan wadadaas ay mari doonaan hadii la yiraahdo marka aad baad mahadsantiin anaga wasaarad ahaan waa noo farxad waana xaq muwaadiniinta ay leeyihiin oo meel walba maalulban inala weydiinta jiray cidda ugu badnayd ee naweydiin jirtayna baarlamaanka ahaayeen waa sababtan maanta aan ugu soo muti qaadnay gudoomiye kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada marka alxamdulillaah maanta way noo dhammaystirantay heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 4 maalmooda wuxuu u baahan yahay la diyaariyo dhinacii farsamada dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana ugu badnaan 4 maalmood gudahood buu ku hirgeli doonaa geestooda iyagana waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada gudoomiyaha bankiga dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka goobaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale iyagoo bogaadiyay heshiiskani ka urur ahaan de waxaa nala gudboon inaanu wax alaalada heshiis shirkadaha u soo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeyno marka horta ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha labada shirkadood ee inagu waaweyn in ilaahay u barakeeyo walaan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo hambalyadeeda la madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo hormuud u ahaa runtii in halkan la soo gaaro wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo guud ahaan wasaaradda isgaarsiinta oo iyaguna ahaa xariga isku xira shirkadaha oo runtii isku soo dhaweyn iyo odaytinimo badan muujiyay waxa kale oo iyaguna hambalyada leh oo runtii aan u mahadnaqayaa shirkadaha isgaarsiinta oo runtii iyaga laftigoodu danta guud ee qaran iyo tabulshaba runtii ka horumariyay tooda gaarka waxa wasaaradda maanta runtii u hirgalay arrin aad u weyn oo muhiim ah oo wasiirka ku hambalyeeyayna runtii iyo shaqaalaha wasaaradda maanta halkan waxa runtii ka dhacay waxa aad iyo aad u qiimo badan labadii shirkadood oo ku heshiyay sidii wada shaqeyn lahaayeen ummaduna uga faa'iideysan lahayd maanta tiknoolajiga cusub ay inoo keenay inoo Afrika ku dhaafnay waxaan halkan maanta aan runtii aan leeyahay hambal iyo sharaf iyo farxad bay tahay maanta inaan goobjoog ka noqono aniga ku hadlay magaca golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland xeerkii in halka lagu heshiiyay wada hadalka shirkadaha Soomaaliland farxad runtii bay noo tahay wasaaradana farxad weyn bay u tahay qarankana farxad bay u tahay arinta halka dhacday maanta waa arin qaran aad baan ugu faraxsanahay masuuliyiin baan runtii naga saaray markasta oo wasiirka golaha yimaado maadaama guddida hawl yeedho ama golweynaha hawl yeedho asaymka ugu weyn wadin jiray waxa ay shaqadaadu igmanayd maxaa shirkadu wada hadli waayeen oo bulshadii u kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya runtii mas'uuliyad weyn bay ahayd
فرحد وين بين مانتا قرن كوتا يلبان روحا بلين يا وسيركا هانا غوتا تال مانتا داضي يتيكو رسي كيبلك ويدنا مهمود وين قرن كوله لابد برونتي يلبان روحا بلين يا رول كوكا قاطي يسوشيت كلي وصوت كلي سودوين تلي رونتي يلبان روحا بلين يا وسيركا وساردة يقود هان حكومة دبا أرنت لابد ربنا تلمابا وحويا يعني يروم حدنا غير شركة هان سمتلي تلا سمو عشر كذا وين قرن كلي يا رونتي هذين غطورين على شغابوركا هذين غطورين على كيف غادش بالشدة يهرمر كذا هذين غطورين على سكوحركا هذين غطورين على وحبر شلا رنتي وشركة قرن كلية لما وراك رقف باله يكوح باله من دارو ما قبائر تهاي وشركة قرن كلية هاي إن لا يلاليو إن السكرور تاجنا رنتي ديار بلوي هاي أنا وكجل وكيلها وحنا بر إحنا بلن غادينا وح كستوا عن كهر ماني دستورك يشرع على إسلامك ودن ومسلحة قرنك إنا نكلا شغينا شركة هذا أنا بربر تاجنا هاي ونكلا شغين دونا يو سهرة ده إن شاء الله بدل أكلي أضمن تكون معنا غيابنا لوادي مرصد حاد هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غشبتو أديك كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان